shirkadda telesom ayaa soo bandhigtay adeeg cusub oo fududeynaya kaydinta xogta macaamiisheeda. Adeegan cusub oo loogu magacdaray telesom cloud service munaasabadda lagu soo bandhigay adeegan cusub ayay ka soo qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada somaliland, aqoonyahano iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. mas-uuliyiinta shirkadda telesom oo ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda horumarinta arrimaha bulshada cabdiwahaab maax oo faahfaahin ka bixiyey adeegan cusub ee soo bandhigtay shirkadda telesom iyo sida uu shaqaynayo. adeega cusub ee loogu magacdaray ama loo yaqaano cloud computing ama telesom cloud services, waxaad uga baatay telesom sida caadiga ah inay mar kasta waddankeenna keento tiknolojiyadda ugu dambaysay ay dunida ku macaamisho ee marba dunida kusoo korodha. sidaad hore uga barateen inay telesom mar kasta ay ahayd telesom first, shirkadii ugu horreysay waddanka keentay internet, shirkadii ugu horreysay waddanka keentay mobile, shirkadii ugu horreysay waddanka keentay mobile money ama zan, waxyaalo badan. maantana waxaan u joognaa inaynu daafurno adeegan cusub ee loo bixiyay cloud computing ama cloud services. waa laga yaabaa dadku inay su-aasha aada isweydiiya, cloudkana waa maxay? cloudka fadalka iyo daruwahaynu ku naqaanay muxuu yahay? waa teknolojiya dunida kusoo korodhay sanadkii 2009. waa teknolojiya specially si gaar ah loo khusaysa dadka xogta kaydsada, ama ganacsata ha noqdo, ama dowlad ha noqdo, ama institutiono waxbarasho iyo waxyaala nuga ka shaqeeyay caafimaad ha noqdo. cid kasta oo xog gacanta ku haysata oo xog kaydisa iyo khusaysa. waxaa kale isaguna munaasabadan ka hadlay agaasimaha horumarinta iyo xidhiirka caalamiga ah ee shirkadda telesom maxamuud cabdiraxmaan garyare ayaa ballan qaaday in shirkadda telesom 10 ka mid ah dugsiyada dowladda ay siin doonaan adeega casriga ah ee kombyuutarada si dugsiyada xukuumaddu ay ula jaan qaadaan kuwa kale ee madax bannaan. arrintani kuma koobna kulli ganacsatadoo keliyaada, laakiin dowladda iyo institutionska kale ee runtii u baahan inay samaystaan data centero waaweyn iyada laftoodana dhawaa waxa halkan u yaala 10 iskuul oo ka mid ah iskuulladeenan dowladda gaarka loo ah lahayn in runtii aan isku dayno in iskuullada lasoo gaadhsiiyo heer sida kuwa privateka ee sida gaarka ah loo leeyahay ay gaadhsiisan yihiin. markaa waxaa jira school management platform aan sameyno ay shirkadda telesom samaysay, kaana in aan ku bilowno 10 iskuul ee ugu horeeya wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta ee dalka jamhuuriyadda somaliland mustafa faarax oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay inay xukuumad ahaan soo dhoweynayaan adeegan cusub ee ay soo bandhigtay shirkadda telesom. waxaa sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo barnaamijka daafurka ah ee cloud service. ma aha markii ugu horreysay ee shirkadda telesom ay kusoo kordhisay adeeg casri ah oo barnaamij noocan ku saabsan. shirkadda telesom waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee dalkan ka jira ee maalgashiga ku sameeya ee waxyaalo badan oo adeeg fiican kusoo kordhiya. waxaa arrintaasi oo dhan inoo suura geshay nabadda iyo amniga aan haysano ilaahay baana muhadda iska leh oo nabadda ballaadhan aynu ku nalqaadaynaa inasi ecloris wuxuu noqonayaa sanduuqa weyn ee ku horumariya xoogtooda dhaqtar lagu hurlayo wasaarad kastaay markay xoogtoodii meel kuurso ku xulhay ku samayso waxay koob qaadaysa kombyuutar baa dameeyiyo led baa meesha ka baxay, xoog baa meesha ka baxday, wixii oo dhan ba way ka baxaysaa. waxay nooseen xarun meel wax lagu keydiyo. waxaa kaloo isaguna munaasabadan ka hadlay wasiirka xidhiirka golayaasha iyo teknolojiyadda somaliland axmed xaaji daahir isaga oo ka warramay marxaladaha kala duwan ee teknolojiyaddu ay soo martay. waxaa kaloo wasiirku uu sheegay in horumarka teknolojiyaddu uu yahay mid ku socda xawli dheeraynaya, iyadoo dalka jamhuuriyadda somaliland uu meel heer sare ah ka gaadhay. adeegyada caynkaas ah toban shirkadaha maanta loo furay ee iyagu ku kharash gareeyey lacag wax ka doonan maayo horumarna in dalkan iyo dadkooga ay geliyaan adeegooda tahay imika dadka waxaa murdayni karaa maseeno hadda jimoos oo yaraalayaayo kafiteriyada katidii hoteelka katidba afarta joogta oo sheekaysato nin kasta oo lagu fuwarraa internetko ama facebook ku jira ama whatsapp ku jira ama wax kale oo maxaa ku dhaadaa isaga dee markaa uu intraskaranayagu ku jiraa markaa waxaad arkaysaa wax halkii badnaa dadka soomaalidu waaga jireen inaan radio
لقد كانت هناك مجموعة من الأشخاص